Mas-uuliyiinta degmada 130 ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn maanta uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee magaalada Hargeysa. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa kala qayb galay nadaafadda ay hirgelinayeen mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool degmada 130. Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ka qayb galay ololaha nadaafadda ayaa mahadcelin ka sheegtay, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab joogsi u sameeyaan dowladooda hoose. Runtii uu nagu hagaya guddoomiyaha ee degmaduna in aanu ka shaqeyno oo isagu maxay ahayd siiriga noogu dhufanayo, runtii aad baan ugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan iyo hawsha aan wadno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dalladaha kala duwan ee degmada 130, ururada, guddida arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, guddoomiyeyaasheeda, dhammaan waan wada mahadnaqayaa. Taasoo dhaganuglaan iyo foojignaan 24 mar kastoo loo yeedho ay leeyihiin. Xashiishkuna dee waxa la yidhi nadaafaddu iyadu kuguma noole, adigaa ku nool. Waxaan u soo baxnay inaan ka shaqeyno maalintii loo aasteeyey nadaafadda caasimadda Hargeysa. Saaka waxaan joognaa ururka Hiil Hargeysa anoo ku hadlaya afkooda degmada 130. Degmo kastana diyaar baan u nahay maalinteeda ay ololaha geliso. Waanu garab taaganahay, waana la shaqeynaynaa. Dadkana waxaan leenahay wacyigelinta qaata. Degmo kasta tartan baa lagu jiraa, ha loo sii diyaar garoobo sidii degmo kasta ay degmada kale ula tartami lahayd. Iyo maamulka degmada oo iyagu had iyo jeer heegan u ah arrintani. Waxaad moodaa waqtiyadii hore in arrimaha nadaafaddu ay aad looga liiteen, taasina waxaa saameynteed inta badan iska lahayd dadweynaha oo wacyigelin badan la siin iyo maamulka laftiisa oo aad inooga hooseeyey oo inooga liitay. Guddoomiyaha degmada 130 Mustafa Ibraahin Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada xaafadda ku booriyay inay qayb weyn ka qaataan nadiifinta xaafadooda. Waa maalin Khamiisa, waa maalintii ololaha caasimadda, ololahan oo noqonaya ololihii joogtada ahaa ee maamulka caasimadda iyo fulinta caasimaddu hore yaalaaba u soo qaban jireen. Maanta waxaan ku jirnaa laag degmada 130 ka mid ah saddex meelood, laba meelood kalena waa laga shaqeynaya oo degmada ka mid ah oo ku jiraan cagafyadii iyo gawaadhidii. Waxaa si weyn loo arkayaa oo ballaaran in hoos u dhac weyni ku yimi degmada 130 qashinkii lagu soo daadiyey meelaha in legalka ah, kaas oo ay dadku wacyigelin iyo muwaadinimo fiican ay muujiyeen dardargelin iyo waqti badan oo la geliyey gaadiidka oo ugu tagay guryaha dadka. Inta hadhayna aan rajaynin inay u tagaan ayaa hoos u dhaca qashinka keentay. Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo tacabka wanaagsan iyo weliba nadaafadda ay sida weyn uga dhex muuqdaan haweenweynaha degmada 130. Waxaan uu sheegay inaanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo tallaabada wanaagsan ee haweenka xaafaddu ay sameeyeen ololahan in nadaafadeed degmada 130. Degmada 130 baan saaka joognaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa haweenka iyo ururada kala duwan iyo magacyada kala sitaan ee halkan garbaha iyaga taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, ereyo kuma soo koobi karo qiimaha iyo sharafta aad ku leedihiin, qiimaha iyo sharafta aad agteeda ku leedihiin. Maalin walba iyo goor walba laydin baahdaba sida aad ugu soo kacaysaan ururka cusub ee Hiil Hargeysa, isaga laftiisu halka saaka wacdara ka muujinaya. Daladaha soo jireenka ee haweenka anigu ragu mahadcelin maayo saaka, maalin horena waan ka sheegay sababtoo ah dee waxa indhahaygu arkayaan un baan dee ka mahadcelinaya. Waxaan indhahaygu arkayn ka mahadcelin maayo. Dee raggii waxaan filayaa dee halkay ku mashquulsan yihiin waa ognahay. Inta saaka shaqo u kalahday ee degmadan ka kalahday waxaan filayaa aad bay u yartahay. Waa in huruday iyo in qayalaysa iyo in xilkas aan ahayn. Dumarkii baa Ilaahay xooggii noo geliyey, hooyooyinkaasa Ilaahay xooggii noo geliyey, kartidii Ilaahay hablaheennu noo geliyey. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaad sii wadaan, inaad garab taagnaataan maamulkiina, inaad garab taagnaataan maamulka caasimadda Hargeysa, inaad garab taagnaataan noloshiina iyo horumarkiina. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Mahadcelinka bacdi degmadan 130 tartan aad u adag bay ku jirtaa, dardar aad u xooggan bay ku jirtaa. Degmada in badan baa la dhaliilayo lalaha, degmooyinka kale way ka yara xoogaa hooseysaa. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay degmooyinka xagga hore ay soo martay
ودرجتي كوشرتا كورغا سوكالي وعن سلاي هاي وحكورغا سوكالي مامل كولا هاجاشي يدمركا او غربستاغا وسلاي دمركا كالاي ديرين ورالله هانين ذا فادي لغفلي دمدى كوبي يسودو كامي وحاسي ونغدى حموك ذا يردى كالادوان ee haweenku ay leeyihiin kaasi ugu horeeyay ururka Hiil Hargeysa Maxamed Cabdi Qalinle muqbaahiyaha bulsho Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland كفرحي إلكا غاس حابت هذا يقراب ذاذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك